hadda saaka dowladda hoose waxay operation ka fulisay xerada waaberi oo iriddeedii la dhistay wixii laga dhiseyna dowladda hoose way ka dumisay laba xero oo kale oo guryo laga agdhisana insha allah waa ku xigaana waa la duminaya haddii lahaa idmo waxaan faraynaa dadweynaha ku nool degmada garowe inaysan ku xadgudbin dhulka dowladda hoose leedahay iyo kan dowladda dhexe leedahay labadaba waxaanu aragnay ama dareennay in weerar lagu soo qaaday xeryihii la dhigi jiray xashiishka oo maxaa nidhaahdaa ee waddanka nadaafadiisa lagu ilaalinayay oo laga qaadayay oo godka weyn ee qashinka la geynayay ee subax walba ay ahayd in laga qaado xashiishka in irdaha laga goostay ama la sheegtay dhulkaasu waa sideed meelood ama sideed xero sideeddaa xero dowladda hoose ayaa iska leh mulkiyaddeeda weeye dowladda hoose waxaa ka go-an ilaalinta hantida dadweynaha agaasimaha waaxda howlaha guud iyo agaasimka waaxda arrimaha bulshada waxaa la farayaa inay soo celiyaan dhammaan garbajkii ama hantidii dadweynaha ka dhexaysay ee dowladda hoose mas-uulka uga ah waajibaadkooda iyo mas-uuliyadooda shaqo waxaana laga rabaa saaka shaqada ay soo fuliyeen waa ku mahadsan yihiin kuwa kalena waxaa la rabaa in lasoo fuliyo shaqada gacanta dib loogu socosho waxa kaloo loo baahan yahay agaasimaha arrimaha bulshada waxaa la farayaa in karbaj kasta ee la soo celiyaa shaqadii adeega bulshada uu ku hayay in lagu bilaabo shaqadeeda ay qabsato si looga xifdiyo meelaha kale ee qashinka lagu fidinayo sida hadda togga oo kale bulshadana waxaanu ka codsanayna adeega anagu aanu hayna waxaanu haynaa bulshadiina wax gaaro anagu aanu leenahayna ma jirto waxayna ka wada dhexeeya weeye danteenna caamiyo masaalixdan aynaynu ka wada shaqayno.